مشرحينتا جاقادا مدحويني اي حسبية دا واداني اي كلمية مدانا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اي مدانا موسى بيحي عبدي او ورفديانكا قوني قوني ولها اللي ايا شعبك سومالي لانكوها بلي اي حسكا مالينتا سومالي لانكويني سيداد يوتبكا مي او كوبيغن مالينتا بريتا وحان هالكن همبليو قدريا دمان شعبك خير سومالي لان meel kasto ay joogaan xuska maalinta qaranka ee 18ka May oo bari ku beegan waxaan dhamaan shacabka heer Soomaaliland meel kasto joogaan uga dirayaa hambalyada anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga wadani iyo xubnaha wakiiladaba dhamaan shacabka heer Soomaaliland meel kasto ay joogaan gudaha iyo dibadda asigaa lagu dirayaa hambalyadaas ciidamada qaranka Soomaaliland sida uu leeyihiin oo hawl adag ku jira xilliga xuska oo daafacaya qaranimada Soomaaliland waxa ay ka rajaynayaa inay noogu dhacdo si nabad ah si nabadgelyo aynu ku marro maalinta qaranimada iyo xuskeedaba waxaan Ilaahay uga barayaa in aynu ku guuleysano himilada aynu doonayno oo ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadka sanadkiisa. Shacabka Soomaaliland guud ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa 18ka May oo ah maalintii la waaqay gooni istaaga Soomaaliland iyo la soo noqoshada qaranimadii Soomaaliland. Idin May iyo qaranimada Soomaaliland ku waaqideedu waxay soo martay jid dheer oo halgan leh oo nabadayn leh oo qaran dhis leh oo horumar dhinacyo badan leh horumar dowladnimo horumar dhaqaale horumar waxbarasho horumar kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo gaar ahaan bulshada oo dhan koba aqooneed iyo nabadeed iyo horumarada oo kordhay hase yeeshee adduunyada oo tiro sagaalaad ma tognoodo mar walba waxba dhiman iyadoo aynu horumar weyn gaadhnay haddana weli waxaa inoo yaalla qabyo badan iyo dhibaatooyin hor yaalla iyo carqalad inagu dul baahan waxaa koobka dhaqaale yaraan waxaa ka mid ah shaqo la'aan ama inta shaqeyso mushaarak fara qaadan waxaa ka mid ah aqoonsi la'aan waxaa ka mid ah u diyaar garowga cimilada isbedeshay ee keentay abaaraha iyo roob la'aanta oo saameysay noloshii dadka Soomaaliya dhaad oo dhan iyo inta af Soomaaliya ku aasiyay geeska Afrika abaaro soo kordhay roobkii waqtiga imanaya waqtiga duwan yimid marka deegaankii oo dhan oo isbedel weyn ku yimid ayaa u baahan iyaguna inaan ka gudubno waxa laga gudbi karaa waxa soo dhibaatooyin hor yaalla midnimo isku kalsooni aqoon iyo faham ah inaanu isku tashano Battery Koosaar Maxamuud Television Star Hargeysa.